Mahad, waxaan ugu ka wardambaysay adigoo ku sugan waddanka Iceland. Maxay tahay sababta lagu soo celiyay waddanka Norway? Walaalow, sidaad ku soo tahay waddanka Iceland waxaa laga soo celiyay muddo hadda 2 toddobaad iyo bad hadda iska dhex 3 usbuuc ka hor. Iceland waa inagii dowladda Norway marka ay sharciga qaadatay aynay celin weyday dalkii ayagu masabidaysa Djibouti ahaa. Markii igu celin kari weyday muddo 11 bilood ku dhow, waxaan garwaaqsaday, ayna ii diiday Soomaaliya inay igu celiso xitaa qudhideeda. Waxaan garwaaqsaday in aan anu noloshayda u raadsado dal i qaabili kala aan noloshayda halkaa ka sii wadan karo. Marka shanlaatankii bishii Oktoobar 2017 ayaan dalbaday magangeliyo dalka Iceland. Waxaana deganaa muddo 10 bilooda, balse 10 bilood waxay u qaadatay jawaabtu waxay ahayd dowladda Norway ayaa 2 usbuuc kadib marka Iceland tegay markay ogaatay, waxay bilowday inay tiraahdo ninkaa sida ugu dhaqsiyaha badan lehna loogu soo celiyo oo adeegsada qaanuunka la yidhaahdo Dublin. Dublinna anigu waagaan Yurub imid ma jirin xeerkaasi, markaa si qaldan ayay ku amartay dowladda Norway dalka Iceland in ay adeegsato sharci aanan jirin waqtiga isaga ahaa dalka dowladaha Yurub imid. Marka sharcigu wuxuu dhigayaa in waddan kasta oo qofku uu qaxooti ka dalbado haddii uu jiray waddan ka horreeyay oo Yurub ah uu waddankaasi dib ugu celin karo waddankii uu horey qofka qaxooti uga dalbaday. Marka ma go-aan Iceland ay gaartay oo ah sharcigaas inay raacdo ayaana jirin, mise waxaad leedahay Norway ayaa sabab u ah? Norway baa hab siyaasadeed sabab ugu ah, maxaa yeelay sharcigan Dublin haddaan kusoo laabto 2003 ayuu imid dunida. Dowladaha Yurub baa tashaday, waxay dhaheen qofku marka uu imaado dal Yurub, dalka ugu horeeya uu faraha dhigto ayaa lagu soo celinayaa haddii xitaa negative la siiyo uu baxsado dalka la iska dhiibo. Laakiin anigu waan kasoo horreeyey, dhowr sanaan kasoo horreeyey sharcigaas intuu adduunka yimid. Si qaldan baa lamana adeegsan karo, haddii garyaqaanadu ay eegaan lama adeegsan karo sharciga Dublin isagoonan jirin. Wixii ka horreeyay 2003 lama adeegsan karo, because sharcigu maba jirin baa adduunka ma joogin. Laakiin hadda sharcigaasaa jiray kuleeyay. Hadda sharcigaabaa jiray dhaheen, aniga layguma dabaqi karo. Qofkii ka dambeeyey 2003 ayaa sharciga Dublin uu qabanayaa. Waaye marka lagu soo celiyo marka Norway, see lagu soo celiyo? Anoo maalin maalmaha kamid a dalka Iceland jooga caasimadan deganaa, askar baa ii timid iyagoo waxba ii sheegin, way qabteen si aan argagixiso ahay. 2 askari intay qabteen ayay igu rideen jeel muddo 3 saacadood aan ku jiray. Waxaan cunna iyo baad iyo midnaba waxaa laiga siiyey koob yaro biyo intaleg iyo maxay ahayday waxaan la yidhaahda sandwich roodhiga yare ballaca yar leh oo saa loo kala gooyey. 2 shay baa la siiyey 3 saacadood qol wada maxay ahayday marmara kor iyo hoos ayaa laigu riday oo yar, halkaasaa ku jiraysaa baa laigu yidhi. Markii layga soo saarayna guriga 5 minute gudaheed alaabtayda lagu ururiyey. Waxaa airportka haddana qol custody kale la idhigay Reykjavik, diyaarad baa laysoo saaray, Norway baa laiga soo dejiyey. Ciidamada kuwadana waa ciidamada Icelandiga. Airportka dhuunta diyaaradda ayaa gacanta laygu dhiibay 2 nin oo askara oo Norwegiana. TV-guna Norway waa imid mooyaan xogta, dee waa nasiib waxaan u helay internet diyaaradda markaan ku jiray inaan xogta ka soo diro, because naftaydaan u baqay haddii cidi ogeyn ehel iyo qaraabo iyo maxay ahay TV-gu waxaa dhici karta in layska kay dilo, naftaydaan ka baqay in lay dilo. Sidaa awgeed waxaa dhacay, fursad baan u helay wifi-ga diyaaradda. Nimankii askarta markaan arintayda u waramay, mid iyaga kamid ayaa ii naxariistay, telefoonkuu siiyey qaraabadii iyo ehelka ayaa Norway soo wacay, telefoon madaxa ka xasuusanaa oo jira journalista ayaan siiyey, way la xiriirtay, email baan xitaa fursad u helay messenger-ka in aan ka soo diro. Sidaa darteed bayay TV-gii la leeyahay airportka u yimid, markaa safe baan dareemay, laguma deli karaan nidhi haddii dad ku og yihiin
waxba kugu dhici kara maxaa yeelay wuxuu waa dowlad dowladna lama dagaalami karo een airport markaan ka soo degay een askartii way kaxaysay meel kale la geeyay laba askari oo kale ay sugayay waxay leeyahay dhaxay faraha noodhig faraha laba jeer baa la iga qaaday een dhiigayga dheecaanka la iga qaaday waxa la yiri waxaan kugu safe gareynaynaa oo kugu register gareynaynaa criminal maxay ahayday een registerka iyaga een da criminal haddaan ahay awal badeejeel madaxa ka banaan baan ku jiray Iceland iyo Norway toban bilood oo Norway baan jeel ku jiray dibadda uun iska joogoon shaqayn karin dhaqtarna aan aadi karin Iceland toban bilood baa sidaas haddana iga soo baxday hadda deesaka xidhan dhahay haddaad ba registration ka criminal ka gelinaysan haddadan waa dalka airport kan joogay haddaad ileedihiin Djibouti aad ka soo jeeda hadda Djibouti geeyaan dhahay haddaad ileedihiin Somali baa tahay hadda Somali halay geeyo Norway labadaydii shan dadood waan wataa waxaan uga baahanahay male iga tag baad hore i tiraahdeen baan dhahay marka askartii markay faraha iga qaadeen dhicaankaygii qaadeen shan dadaydii laba shan dadood baan watay darbiga ku daadiyeen dharkii wixii dhulkay ku daadiyeen darbiga markaasay baadheen waxay ka saarteen telefoonkaygii mobiilkaygii iyo laptop aan sitay laptopkii wali way haystaan mobiilka way soo celiyeen hadda saddex usbuuc baan ku dhownaan sidii bay u haystaan laptopka een waxayna ay dhaheen dharkaaga urso dharkii baan shan dad ku guranay halkaa ka baxbay dhaheen tigidhlii bilaa waxba oo maxaa dalkan iigu sii deynaysayn baan dhahay aan ka shaqaysan karin aan dhaqtar ka aadi karin aan maxay ahayday guri ku lahayn aan maxay ahayday noloshaydii oo dhan aad burburiseen maxaa dalkan Norway la yiraa aad igu sii deynaysaan ma iska xidhataan kol haddaad tiraahdeen criminalka ku gurdeen gudaha markaa soo gashay marka maxaad la kulantay gudaha dalka Norway tarankaas ka soo raacay dee Soomaali ilaahay baa iga dhaliyay asxaabtii akhyaartii ehelkii qaraabadii intaba yaan u tagay sidii baan ku deganahay dalka een booliisku maalintii ku xigtay kaalay bay dhaheen laba afar saacadood bay haysteen maalintii ku xigtayna way andideen waxay dhaheen waan ku xireyna Djibouti aad ka timid Djibouti hadaan ka yimid dowlad bay leedahay Djibouti la xiriir soo caday inaan ka yimid baan dhahay horey bayna igu cadeysay inaan ka soo jeedin maxaad warqadaha Soomaaliya u aamini leedahay dowladda Soomaaliyeed baan dhahay maxaad wax rabnaa bal inaan ogaano dad badan oo Soomaaliyeena way ka warwarsan xaaladaada qadiyada waa laga warqabaa dhibaatada aad la kulmayso laakiin waxaan rabaa inaan ogaano bal sababta qof wadan lagu sheegay la leeyahay wadankaas ka soo jeeda wadankiina uu leeyahay ninkani nagama soo jeedo wadankii uu ka soo jeedo uu leeyahay wadankaas ka soo jeeda aan wadankii uu ka soo jeedo la geynaynin arrintan waxay salka ku haysaa noosheed wallahi in waxa weeye dowladda Norway horeba uma arkin qof Soomaali oo ka dhiidhiya dulmi anigu qofkii koowaad baan ahaa in dadku ka dhirigsiin qadiyadayda shan qodob baan arrimaha qaxootiga xeerka dalka Norway ka bedelay keligay dhihi maayo dad badan ayaa igala qayb qaatay marka taas awgeed baan u maleeyaa ninkani waa ninkii qaylinaya ee tooshka nagu shiday awgeed mooye inay igu xumeynayaane wax kaloon anigu aan ku fasiri karo ma galanayo iyo midda kale ee jirta ah in dowladda Soomaaliya dowlad tan iyo lixdankii calan leh in la idhaahdo warqadihiinu wax jira maaha hadda baasaboorkii Soomaaliya la ictiraafay waxaan ka yaabanahay alaanka wali aan ka yaabanahay safiirka Brixel jooga in wasiirka amniga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha madaxweynaha intuba way ka dhirigsan kayskayga waxaan wali ka yaabanahay sababta loogu dhagan yahay baasaboorkayga Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya waxaad aragtay oo aan muqaati ka ahayn inaad soo bandhigto warqado badan oo cadeyna oo sheegaya inaad Soomaali tahay oo dowladda Soomaaliya aad ka keentay waqtiga dowladda Soomaaliya waraaqadeedii laga yaabay inaysan aqoonsanayn dowladda Norway waa sababta keentay in waqti dheer uu qofka Soomaaliga suga baasaboorka waddankan markuu si dhiba kadib oo la yiraahdo soo cadeyn inaad Soomaali tahay in kale hadda baasaboorka Soomaaliga waa la aqoonsaday horeyna waxaad u haysatay warqado Soomaali inaad tahay cadeynaya maxaa ka hortaagan baasaboorka Soomaali inaad hesho waxa igu hortaagan waxa weeye danaha Soomaaliya iyo Norway ayaa igu hortaagan maxay danaha Soomaaliya iyo Norway ka dhaxay dowladda Norway waa dowlad awood leh oo la dhaqaale leh oo dowladeeda
taageerta marka een waxaan anigu sida ay la tahay waxa weeye culays siyaasadeed ayaa madaxdayda la saaray laakiin anigu marnaba ka ogolaan maayo in madaxdaydu muwaadinimadayda dana dawladda u dhaxeeya ay ku gado hadii aad haysato waraaqaha cadeynaya inaad Soomaali tahay maxay dawladda Norway maadaama ay kuladaa Soomaaliya soo Soomaaliya tahay ka hortaagay Soomaali kugu celiso waraaqadahan aan helnay ay noo soo direen madaxda Soomaaliyeed nasiib darro habka loo soo diray habkii sharciiga ahaa luuma soo dirin waxa loo soo diray toos lawyerkayga en sidaan wada ogsoonahay dawladuhu ay ku shaqeeyaan marka ay dawlad warqada soo diraysaa ama cadeymo soo diraysaa waa inay soo marisaa iyadoo ka soo diraysa emailka dawladda sida wasaaradda amniga ama wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadda ama maxay ahayday in wasaaradda arrimaha dibadda waa in laga soo diraa warqad official ah oo loo soo diraa safaaradda Norway ay ku leedahay dalka Soomaaliya ee xafiiskeedu xarunteedu tahay Nairobi in loo soo diro noqol in lawyerkaygana kubi loo soo diro wasaaradda arrimaha dibadda Norway waxay leedahay email kana lagu soo hago cadeymahayga taas dawladdeedu way ka gaabsatay sababtu maxay tahay de sababtu in madaxda Soomaaliyeed la weydiyo iyan jecelan laha ni Soomaaliya oo leh Soomaali baanahay wadankan muddo ku noolaa maxaa keeni kara in Soomaalinimadii salcadeyn waayo wallahi waa su'aal aan jecelahay oo laba mid la qaadan waayo in la yiraahdo qofkani Soomaali mahan iyo Soomaali waayo dawladdu inay go'aan ka gaarayso maxay tahay arrintaas waan jecelaa hadii ay dawladda Soomaaliya dhihi lahayd mahad Soomaali ma waan jecelaa taasi nin ragal si hadalka uu kala gooya walaanu abka ab Soomaali baanahay intee marxaatiba loo afkan aan ku hadlaya Soomaaliya marka xiga waxa weeyi anigu Soomaali baanahay cidna uma daba fadhiisanay dastuurka Soomaaliyeed qodobka 8aad wuxuu ku qeexan yahay sicad kuma Soomaaliya qof xeer ka dawladda Soomaaliyeed qodobka 2aad faqradiisa 19aad waxay cadeynaysaa yaa Soomaaliya qodobka 2aad faqradiisa 2aad sidaas leeg waxay cadeynaysaa kuma Soomaaliya hadii la leeyahay reer gaar ah Soomaaliya hana loo sheego hadii dawladdi Soomaaliyeed noqotay wax sumadaysan oo shirkado reer ay ku yeesheen hana loo cadeeyo Soomaaliya ma aha un reero Soomaaliya way ka weyn tahay reero ee waa qadiyad waa dhig wax weey soo jireen marka anigu de waa iska cadaabay dawladdi hore ku jiray in maxay ahayday aniga kula hadlaya dhigaygu waa Soomaali xamar baan ku dhashay waan ka guuray lahjad kale hadaan ku hadlayo dema dadka xamar jooga un baa Soomaaliya waa su'aal meesha taalle anigu hadaan dirdhaba ku koray oo lahjad dirdhaba ku hadlayo kama dhigna de mahad Soomaali ma geelayga daaqa Soomaaliya xuduudda 7ka min loo yacda ilaa raas kanbuni geelayga daaqa hadii la leeyahay de nin geeliisu daaqo abka ab xagaa ka soo jeedo awowiyaashi ku aasan yihiin Soomaali ma tahay dadka Soomaali lala rabo Soomaalinimada waxaan ka jeclaan lahaa dawladda Soomaaliyeed inay cadeyso dawladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ku adag tahay inay go'aan ka gaarto arintaada maxaa jiidayaad isleedahay oo ay ugu adkaysan laadahay inaa Soomaali tahay inay cadeyso ama xitaa Soomaalinimada kugu diidi laada waa tan anigu wallahi su'aasha jawaabteeda waa tan anigu wallahi waxa u diidan macabsi siyaasadeed oo dawladda Norway ku hayso waa tan waxaan ognahay dawladda Norway inay biisho dawladdeena in Soomaali sheeganaya oo intaas oo jaraa'id ka hadlayaan warbaahinta dunida ka hadlaysa oo 20 bilood la silcinayo oo marba wadan la geynayo in dawlad Soomaaliyeed ay go'aan ka gaarayso ma kula tahay wax yar yar wallahi waa arinta iga yaabisay aniga waa arinta aan waliba aan ka xogaha aan hadaan iraahdo de in aan dibaysa oo iga cadeysiinaysa waa arinta in wasiirki arrimaha dibadda kal hore Yuusuf Garaad intuu imid ayuu warqadihii nimanka kooleegiisu soo saxeeyeen shiki galiyay oo igu jeesjeesay Soomaaliya oo dhan ka marqaatay marka waxa weeyi in I don't know anigu la xisaabtan baan jeclaan lahaa haday tahay baarlamanka iyo hortaagar markay Jabuuti kugu celiso Jabuuti waxa ka hortaagan Jabuuti mowqifkayga way cadeysay wayna cadeysay kaanahay waxaan ahay nin Soomaaliya way cadeysay ninkani arkayfkayga kuma jirabay dhahay ninkani nin reer Jabuuti ma maxay hayday ula noqdo dalka uu ka soo jeedo
aniguna intaasoo document maca video leh safiirka oo la hadlaya safiir faqi oo la hadlaya gudoomiyihii hore baarlamaanka ayaanu haynaa TV ga Norway haya oo cadeynaya Soomaalinimadayda hay'adda jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa hawshan iska leh iyada maxaad kala ka ogtaa xukaysa xaaladeeda wallahi gudoomiyaha hay'adda jinsiyadda iyo socdaalka mudane kofi waxaan kula kulmay dalka Norway sanad iyo barka hor een ninkaasi hotelka wuxuu ku jiray Radisson Sas sarta dheer ee Oslo een waa la kulmay waa wada fadhiisanay muddo 20 minir aan sheekaysanay een oo wuxuu igu yiri si cad bay u sheeg warni Soomaali ina taanu waan qirayaabi laakiin waa in amar aan ka hela dawladda bay igu yiri afkiisu sida ay igu yiri wuxuu yiri aniga dawladda waxa xaq i xukuma wasiirka amniga een islo isagana waxa si xukuma wasiirka koobaad amar hadaan hela bay igu yiri within 5 minutes iyan baasaboorka meel la leeyahay meesha dunida ka joogta ku DHL ta kugu soo dhigay marka een deemalo waxaan u maleeyaa in xildhibaanada aniga ay matala iga saxday hadda aqoonsiga ama ogolaashaha Norway oo ogolaatay baasaboorka Soomaaliga ee maslahad ma ku yahay adiga dabcan maslahad wuxuu igu yahay de Soomaalinimadayda aan u doodayay iyo cadaanaysa dawladda Norwayna kiiska way laabaysaa baasaboorkayga Norwegian-kana waan helayaa taamba inaan Soomaaliya dego iyo inaan Norway dego marka choice kaana leh Soomaaliduna way arki doonta Mahad wuxuu ka dagaalamayaa maaha baasaboor Norwegian inuu helo Mahad wuxuu ka dagaalamayaa dad badan oo Soomaaliya la rabaa wadadan in la mariyo oo sharci tiro masaakiin ba jirta dad aan aqoon lahayn ba jirta dad waxa jira in invalida oo buka oo shaqaysan karin oo dalkeenii siin karin fursadahaas hadda 1600 baa la hadlayaa dadkan baasaboorada guduudka haysta step ka labaad weey anigu horantii baan u ahay marka waxaan rabaa inaan mooso ee dan igama baasaboor waxba ima sheegayo qorshe wuxuu yahay bisha 15-keega in maxkamadda raacfaanka aanu tagi doono aniga iyo qareenadaydu si aan xuquuqdaydii dib aan ugu helo een way waxaan rabaa markii aan ogaado qadiyadan intay socotay mushkiladan ku haysatay maxaa ka soo gaaray maskax ahaan dhimir ahaan nolol ahaan een horta maskaxiyan nin adag baanahay alxamdulillaah allah ku xiran een salaadayda iyo sunnahayga iyo quraankayga iyo dikrigeygaba waan wada waxba dhankaas walwal kama jiro waan ku samray in culayska imid laakiin ka dhaqaale ahaan baan dagaalamay ilaa $70,000 adu iska dhee 9 way ku baxday 2 sano waxaan u dagaalamay waxa weeyii Soomaalidu way jirtaa dad la quursada ma waa dad qab weyn waa dad dawlad leh waa dad raba inay wax noqdaan sidaas aan anigu u dagaalamayaa ee qorshahaygu wuxuu yahay xulayska xaalad ahaan maxaad ku sugan tahay hadda miyirkaaga caafimaadkaaga noloshaada ma dhibaato weyn ma lagu gaarsiiyay islaadaha inta kugu filan dabcan markaad aragtid booliisku riixriixaya ku handadaya intaasoo sano een ku ciliiriyay kaasoo xiray albaab kasta dhaqtar aad u tagi karin waa dareemin kartaa culaysiin in aad psychologic press u meesha jiro laakiin alxamdulillaah ilaah baa muslim naga dhigay taasan ku baxay in balse waxaan jeclaan lahaa in arintani soo daba gaabato ay dawladdeedu ku dhiirato in ay maxay ahayday xuquuqda aan leeyahay in iwaadiga u jeeda dad baa session laga soo qaadaya dad criminals anuu criminal may session baa laga soo qaadaya in la soo qaadana waan jeclaa dad muwaadin oo Soomaaliyeed laakiin aniga oo aqoon leh oo wax qabsan kara oo shaqeyn kara dalkaygana horumarkiisa ka shaqeyn kara hadaan xamir iska tago hadaan shaqeyn lahayaa shaqaysan kara in la iska kay fiirsado cabsi laga qabo dawlad shisheeye ee qalab waxa tiri dawladda Norway saameyn bay ku leedahay go'aannada siyaasadda Soomaaliya saas miyad leedahay oo gaar ahaan waliba immigration keenna inay saameyn ku leedahay dabcan immigration ka system ka baasaboorada iyo waxaana waxa ka taakuleeyay dawladda Norway la yaqaanaa way cadahay baasaboorka sida loo sameeyay sistemka cusub dawladda Norway oo kharash badan ka bixisay influence badan bay ku leedahay baarlamaanka iyo budgeta badan bay dawladda Norway ka kaftaa dawladda Soomaaliya marka arintaas waxa leedahay waxay ay qayb ku noqon kartaa in Norway ay go'aan ku yeelan karto qofka Soomaaliga baasaboor la siiyo qofka loo diiday si cadbu booliska boolisada ee maxayda immigration ka Norway rag kamid oo askarta si cadbay ugu sheegay Norway anaga xukuna Soomaaliyana anaga xukuna waa tan ka dagaalamayaan wax kale kama dagaalamayaan wallahi hadalkayga
كلمه كلمه ما ادري نينك عاد بوليس وحي يقول باسبورك الصومالي اللي وسي وحلاه نوروي هورتاغ نوروي هورتاغ وي عاد هيبا انا وحان روانو ايغنا بنير هدان صومالي هي باسبورك قميص كان نيسو ساري بنير هداد ايدينكو صومالي وتليسانا تي صومالي ودن با قادن سين مع خيرات كيسك داتك waa tahay kaas wuxuu ahaa Mahad Abib oo aan kula kulmay magaalada Oslo ee waddanka Norway oo ka waramayay mushkilada ka haysata arrimaha la xiriira xagga sharciiga oo dhalashadiisii laga noqday isla markaana ka hadlaya inay jirto in dawladda Soomaaliya ay gacan ka siin lahayd sidii uu xaqiisa u soo dhaacsan lahaa waayaan Xuseen Cabdood ku dhaafay sida iyo nabadgelyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Abib adiga mudan aad iyo aad thank you waxaan ku rajaynayaa guul insha Allah ka qayb gal oo raayigaaga ku biiri Hanoolaato si aad u hesho muuqaal cusub fadlan subscriber noqo mahadsanid.